ورا ديراد ايا كاسو بحايا نبادون كميدا هاكوا سوحول ايا حلبان ندا غلاها وكيلا دا جوبالان وحالي لغو ديري مغالا دا كسمايو يدا او مدحيناها جوبالان او هيداها امنيقا امام القاسم ري انقا عانتا لغو سو ديغو كوحدا ديلكا جيستي عبدالغادر جاكارتا ايا وراكي وقدن بيينو هيا رجل الشيخ إن كوه بيسناين بستولدو أي حالي وحا مغالا دا كسمايو أي حارون تا قبل كه جوبادا هوسي كود لين نبادون عان كاه ديغانا دا مامولك جوبانان إسلام مركا راه لغو مغا عابي جري عبدالقادر إبراهيم جيري دادكو سوغان مغالا دا كسمايو أي إدا عاد رسالة مغالا دا مقدشو وحي أشيغين إن نبادون كو كمي داها دادك دوني إزبدل دون كهو غان كو جوبانان إسلام مركا ناه سيدو كلاقيب كاها حمناها صوح لأيح اللي بانادا بارمانكا دولد قبلاتك مركاسي جوبلان اي عصوب اي دوان لفاليو ان مركاسي لغا سمي ديغانادا مامولك جوبلان حلق اللي ديلي ايا لشيغي انو كسو بحاي سلاد دي مقرب اسلامرق مساعد او كسو دوكدي وحانا لشيغي انو كسوغنا حافظ اللغو مغا عبا شقالها او كترسن مغالا دي كسمايو اي قبلك جوبادا هوسي وحانا هالكاس كبحسد ركي قدن بيي هديلك نبادونك وحقراتك يولو بلشدو كنوال مغالا دي كسمايو اي قبلك جوبادا هوسي ايا شكوين وحا اي كموجين ديلك حالي مغالا دي كسمايو لوو قيستي نبادون عبدالقادر إبراهيم جيري او كمدها نبادون او عانس ديغانا جوبلان وحانا لشيغي ان مالميه لسو داف مغالا دي كسمايو او خاقب غلي شرالك لدومان او لغهد لايو اسبدال كوي ما ده هغانك جوبلان اسلاماركانا دلل او جدي مدح ده او سريسا دولد قبلاتك جوبلان مد كمدها وحكراتك مغالا دي كسمايو او ايا شاعك قادي ان اي كغاح اد او غحو يهين ديلك حالي لو قيستي مغالا دي كسمايو نبادون عبدالقاد ابراهيم جيري وحا اونا دل بدي ان دادكي كدن بي دك دك لغو سوقبتو عدالة در الهور كينو عانيقا وحانو عرقنا عدان هاي عضياش جوبلان عرقن فول خماء او آدو خون او حشن بابانو عرقنا هو برمجيدو عرقن آدو فول خماء بانو عرقنا الهي وحان خبر اياه انو الهي افتيميو عدي سيدان حق در رضا ودي شي ننكا نبادونكا تعصيدا ان ديري انو كدب dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa si kulul wax uga hadlay dilka xalay ee koox hubaysan ee magaalada Kismaayo uu geysteen nabadon Cabdiqaad Ibrahim Hassan oo kamid ah wax garadka deegaanka Jubbaland madaxweynaha ayaa markii hore taxsi u diray qoyska iyo heeladii uu ka baxay alaab naxariistii nabadonka waxa uuna sheegay in dilkaas ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab madaxweynaha ayaa lagu bariyay nabadoonka ee jannada Firdowsa oo eba ka waraabiyo isagoo dhinaca kalena hay'adaha amaanka faray inay baaritaan degdeg ah ay ku sameeyaan gacantana ay ku soo dhigaan kuwa ka dambeeyay falka lagu dilay nabadoon Cabdiqaadir Ibraahim Hassan nabadoon Cabdiqaadir Ibraahim Hassan ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee ku hoolan soo xulista xildhibaanada Jubbaland hay'adaha uu ku soo horjeeday si uu soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas oo la sheegay in markaasi qaabka lagu soo xulayo uu soo diyaariyay hoggaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe taas oo nabadoon ka mid ahaa dadka dhaleelaha u jeedinaya wada hadalladii ka socday magaalada Baladweyn ee caasimadda gobolka Hiiraan ee lagu xallinayay xisadii ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa in ay fashil ku yimaadeen magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxa xalay kulan ku yeeshay xildhibaanay wasiiro ka socday maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed balse waxa dhacday inaan la isku fahmin waxyaabaha labada dhinac kulankooda ay diirada ku saareen waxa mas'uuliyiinta ka socotay maamulka Hirshabeelle ay Yuusuf Dabageed isku dayeen inay ku qanciyaan u hoggaansanaanta xilka qaadistii lagu sameeyay waxana Dabageed uu ka hor yimid go'aanka xilka looga qaaday isaga oo sheegay in tabasho gobolka Hiiraan uu ka qabay maamulka Hirshabeelle aanay sabab u noqon karin in xilka looga qaado wararka la helayo waxa ay sheegayaan in xubnaha xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabeelle ay Dabageed sidoo kale u gudbiyeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dilka tarihi qaybta booliska ee gobolka Hiiraan oo dhowaan isku dhac ciidamada dhexdooda ah ka dhacay waa isku dhac ciidamada dhexdooda ah oo ku dhintay taas oo ka dhacday deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Baladweyn
xisada ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa wali ka taagan magaalada Baladweyn waxaana Yuusuf Axmed Hagar uu sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uusan xilka ka qaadi karin isaga oo dalka dibadiisa ku maqan Buare ayaa xilligii uu xilka ka qaadayay waxa uu ku sugnaa dalka Kenya waxaana sidoo kale jira wadahadallo uu hormuud ka yahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duqoyda dhaqanka gobolka Hiiraan dadaaladan ayaa lagu doonayaa in lagu damiyo xisada ka taagan gobolka Hiiraan iyo in lagu dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee hadda ka dhex bilowday siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan qaarkood iyo maamulka Hirshabeelle iyada oo dad badan oo shacab ah ku sugan magaalada Baladweyn maalmihii la soo dhaafay ay dhigayeen dibadbaxyo ay ku diidan yihiin maamulka Hirshabeelle laguna taageerayo gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Yuusuf Dabageed mas-uuliyiinta Hirshabeelle ayaa ku sugan magaalada Baladweyn iyadoo magaalada ay si wada jira ugu wada sugan yihiin gudoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Dabageed iyo gudoomiyaha cusub ee xilkaasi loo magacaabay waxaana Dabageed wari uu ku madaxadeegayaa inuu yahay gudoomiyaha saxda ah ee gobolka Hiiraan iyada oo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle uu diidan yahay in Dabageed xilka loo sii daayo isla markaana uu ku adkaysanayo xilka qaadista dhinaca kale khilaaf ayaa soo kala dhexgalay gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyadoo xildhibaanada qaarna ay ku kala qaybsameen khilaafkaas axmed tifo ayaa faahfaahinaya khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay gudoonka maamul waa gudoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle kadib markii gudoomiyaha maamulkaasi Sheikh Cismaan Barre Maxamed oo jooga magaalada tan Muqdisho uu fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle isaga oo ku sheegay fariintaasi in baarlamaanku uu xiran yahay kalfadhigiisa sanad hayeeshee waxaa ka soo horjeestay amarkaasi gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulkaasi Carab Axmed Ciise gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo shir jiraad ku qabatay caasimadda maamulkaasi ee Jowhar ayaa waxa ay tilmaamtay in sharci darro ay tahay amarka uu bixiyay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi uu ku soo xirayay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyadoona carabka ku adkaysay in looga baahan yahay gudoonka baarlamaanka in dib ugu laabto xarunta maamulka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar kadibna uu ka qayb galo kulamada baarlamaanka isagoo loo iyadoo loo dhan yahayna uu golaha ka sheego in gabi ahaanba maasha ay ku xiran tahay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle waxaanahay anagu haddaanaha baarlamaanka golaha baarlamaanka sharci ilaaliyayaal aannahay maadaaba aannahay sharci ilaaliyayaal waxaan rabnaa inaan sharciga annagoo midaysan oon kala raaricin in aan ilaalinno sharciga waxaa la ii sheegay baarlamaanka inuu gudoomiyaheni baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed oo jooga magaaladan xamar inuu soo diray masad uu leeyahay waxaan ku xiray baarlamaanka aniguna waxaan ahaa qofka xarunta ku sugan oo ah kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka waxaan rabaa inaan ilaalinno sharciga baarlamaanka haddii la xiraayo waa in la xiraa asagoo golahiisa jooga qofka xiraayana waa inuu ku sugan yahay xaruntii baarlamaanka Hirshabeelle ma xiri karo qof ka maqan Hirshabeelle gabi ahaan xaruntii Hirshabeellena ka maqan ma xiri karo baarlamaanka waxaan leenahay arrintaasu waxay gaf ku tahay sharciga ma aha sharci in la xiro waxaana leeyahay ma xirna baarlamaanka Hirshabeelle ee waa inuu ku soo xaadiraa xaruntiisii iyo meeshu ka shaqaysanayo waa inuu yimaadaa waxaa jira guux ay isla dhexmarayaan xildhibaanada qaar ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo ku aadan in mushin ay ka wadaan gudoomiyaha maamulka waa gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheikh Cismaan Barre Maxamed iyadoona uu soo tarayo guuxan xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay inay ka go'an tahay mushinkan inay ka mara dhaliyaan oo gabi ahaanba meesha looga tuuro gudoomiyaha Sheikh Cismaan Barre Maxamed iyadoona mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo Risaale FM ay la hadashay oo lagu magacaabo Mahad Xasan oo meesha ka saaray inay jiraan guuxaasi haddii uu jiraana isaga uusan maqlin Mahad Xasan oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle caasimadda uu jooga ee waxaan rabaa arrintaasu xaqiiqa ma aha kolley anigama soo gaaray caasimadana jooga gudoomiye ku-xigeen labaadaa laga wadaa iyo koobaadaa laga wadaa iyo labaadaa laga wadaa intaba waxna soo gaaro banaan soo baxbay hadda ma jiraan gudoonka labaad markaa nin shaqadiisa gudanaya ama gabar shaqadeeda gudanaysa ayaan anugu kolley u arkaa fikirkayga wii aan cabbiro qodobka sideedaad ee xeerosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle gudoomiyaha awoodaha uu leeyahay ayuu sheegaa hadduu maqayna ku-xigeenka shaqada inuu leeyahay koobaad hadduu maqayna ka labaad sidaas darteed marka waxaan rabaa inaan shacabka la wadaago waxaa dhacday
Janaayo 2022 isku shaandheyn xukuumadda madaxweynuhu ku sameeyay baarlamaanka dadkiisa ilaa 1453 wadii ay kamid noqdeen xildhibaanada guddiga joogtada oo aan u hadda guddoomiye guddi kamid ah aan u ahay Soomaaliyeed oo kale toos iyo qorsheynta xiriirka caalamiga waxaa laga qaatay 4 xukunka ay ku jirto lamana buuxin baarlamaanka wadii xilay yahay waxaa rabaa guddiga joogtada inuu socdo sidoo marka maadaama guddi joogtada uu la jirin in guddoonku soo yimaado guddiga joogtada uu dhammaystiro awooddeeda asaa iskale bacdi baarlamaanka inuu xero waa sugayna laakiin arrintaas hadda oo ku dhaqaa guddoonka guddoonka oo kale xildhibaan kasta ee raba ummadda in uu u shaqeeyo ee sharciga kan ugu shaqeeyo ceerootaadka iyo waxa waaye dastuurka dowlad boqoreed hir shabeelle cid allaale cidda rabta inay ku dhaqanto ana idinku jirtaaba gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cismaan Barre ayaa gebi ahaanba ka maqan caasimadda maamulka Hirshabeelle dhowrkii bil ee la soo dhaafay mana jirto kulan uu yeeshay xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi inta la og yahay muddo ka badan 3 bilood.